كوحدونية إمانة وحصونية إدونية إنو وح نقضو وح وح كون غوكر يا بوان نبدا كحلكا هيا إمانة حلكا كرتك كوفا ديانا وح وكو هاي كرا نبد يا مسلح يا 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 نبجلي وكو هاي كرا وح نوغو باغينا سياسيين تطلق إنا أنا يدلك دب كالجلين إنا أنا فوتا كالجلين إنا أنا ربشت كالجلين وحي دبات أجرة وحي تبرش أجرة وحي عدل قتر سنة أيوه وحن أقول باقينا إنا أي لقصة عليا ميسكا وضع هذا الكلام صور نقضه حبدي حل ماها حبدي وحبيت الشاه حل ماها ده وحن نشوفنا هير قبل بينو نهاية ورنا بتجلي ذين يا ودوين كان يا قاديت كان يا قريهن لو حيا لينا يا ما هي كرني كران إن اللام يدينا بربرنو إن اللام يدينا دبكو قبرنو وحلا لي وحي كرني ريسة بچران نباد نباد بارو كباقينا قبل كبرعانو كباقينا سومالي لام بارو كباقينا دليرات أقعان لباح بارو كباقينا هرقيسانو كباقينا سومالي لو حيكو هانا قادي وضطش وحي سويدين تناسل انتاسي وحكو نقطة نبات بان نباد دورينا إلهي بان نكباد دورينا تتك حقوق هيا نكباد دورينا تتك معارض كابا نكباد دورينا وارهيل ميسان حدي آن مامل كاسيدين هاقاقين ودقن ولينا ننا كرسي على هذا قبري وانتو كفر استورين تتك عن انتنا قلابي كفر است نبات قليلا الدولة لغو نغونا يا نبات قليلا معارض لغو نغونا يا نبات قليلا dad iyo duuyo iyo xayawaanba ay ku nool yihiin jin iyo insiba nabadgelyada ay ku nool yihiin nabadgelyo cidiidaysa ma jirto nabadgelyo cidii ka shaqeynaysa waan ku garab taaganay cidii nabadgelyo ka shaqeynaysa anana roolka iyagaanu qaadanaynaa aanu ku leenahay dalkani waxa uu soo maray wacyi dheer waxaynu ka soo gudbinay marxalada adag tanna insha allahu tacaala waynu ka gudbaynaa haddii aanu nahay cuqaasha wax garadka aqoonyahanka ganacsatada maamulka gobolka madaxda dowladda waxaan isku raacsanahay annaga oo reer burca ah inaannu nabadda ku qabannaa gacan bir ah inaannu nabadda ku qabannaa labada gacmoodba inaannu nabadda isugu geynaa awooddayada oo dhan waxaanan ugu baaqaynaa dhallinyarada gobolka togdheer maanta dhagaxa tuuraysa in ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda iyo caafimaadkooda iyo gobolkooda iyo dadkoodaba u tudhaan waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo ciidan kayaga iyo barasaab kayaga iyo maayir kayaga iyo cuqaashayada iyo culimadayadu waxaanu ku baaqaynaa ummada reer Soomaaliland ugu baaqaynaa nabad warwaa nabad baanu leenahay warwaa nabad nabad baa naas la nuuga leh gobolka weyn haddaynu reer Burcanahay oo gobolka Togdheer nahay weynaan nabadgelyada ilaashanno cidda nagu soo duuleysa cidda telefoonada ku soo hadlaysa ee xukuumaddu sheegayso waxa weeye inay qabato weeyaan لو ما بشيء جنوا حليل تلفون على قصة هذا يعني إنت تلفون قصة هذا ليس أبابي ليس عيال كأبابي ليس وين لقب طول لقب هرتقو إنت قاعد البيع شوكته إيه قاعد البيع تاجر عيدك نبض بانو كباقينا قبل كثر دروا نبض نبض ويجي نبض بان الناس لأن لوجله نبض بو قبل كقول اسم كرا نبض بان لجود شوي كرا نبض بان دورة لجود نقوم كرا نبض بان قرن لجود نقوم كرا وحنو شايفين هذا اللي يرضى قبل كثر دروا ما انتهى بقى إني نبض كل يده ay ilaaliyaan oo aanay wixii shalay dhaa wax ka dambeeya aanay dhicin inamada buurtan waxaan u sheegaynaa haddaan nahay madax dhaqameedkiinni waan hawsha waa gelaynaa waynaydan waxba geysanin waxaa noogu baaqaynaa cid walba oo Soomaaliland ku nool inay nabadda gacmaha labada gacmoodba isugu geyso dadka xilku saaray baanu ka mid nahay uqaashii baanu nahay dalka xil baa naga saaran waxbaanu ku leenahay 2-3 sanoobood baa dalka lagu tabcayay waynu ku dhaqanay waynu ku dhalay meel wanaagsan baynu gaadhnay magaceennuna meel wacan buu gaadhay yaa la fadqaalalay inuu dalkayaan dib loo celinin waxaanu ku baaqaynaa nabad nabad baanu ku baaqaynaa dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa gaar ahaan had iyo goraale marka ay khalkhal siyaasadeed yimaado baaruudda dhagaha fudud baa la yidhaahdaa burco sababta aynu u yaacayaynay aynu laamigaynu u gubaynay daarahayna u shiidayno waa inoo nacasnimo nabadda oo aanu leenahay nin walowba adigana waa ku dan anana waa noo dan bari iyo hadday tahay galbeed taa cusub ee maanta dhacday ee shalay dhacday
لما وحنوغو باغينا نبات وارتا إلى أي منو أقبله كنت عينينا وحنو لناي قردينا عصوبة إمنكا شالي هالكا كوتا قالنتاي يو حوغاكي قفعاها يانك نكا سوى قاري قبل دا لما قعن برا هالكو قبطو وانو بلنسان هاي وانو دقاغينا إذن واكن نقونا إيسان كلمة دا وحنو دونينا نبات قليو إني أنكو سوى علينو tan aan wadii farayna idileen hay war joojiye dagaalkana rag hadalka iska maqan ma nihiin rag baan soo qaybinayna waa ka shaqeynayna waa idii ku imanayna nin walba meeshii aan ugu tageyna ninkii markaa bal u loo taag waayo hadal ee waxba qaadan waayo hadal saarko xaaladda inta la isugu imanayo aan ugu soo gaarayno waan la sugayaa ee waa baaq nabadeed balan ka jeedinayna haday la saxaan tahay haday gacan libaax tahay haday gobolada tahay dhamaan waxaan leenahay ونبت جليا نكوبا غينا نبت جليا إلى هاينو أصلاحيو وحن نكوبا غينا نبت إلى الرحمن كا وحن كبري يا نبت إنه إلى هاينو حلو نجا أقبله إلى هاي وحن كبري يا نبت إنه نجا أقبله باشو دلال قبي ما تشروني اللي قد ورشاي مرمى ديري يا سيد عركو دي كليشي دبوب تان لي يا رنا ركبة دورشا أبد كي وضاب عن قوين متكان دعاء بلا بايا هاد بحرف كي يقول سود دجا yaan u dabin wareerkiyey dhumar kan ka garan waayay yaan daayo dhigay xalun baan digriyay sidii wadaa diinu haajiray dad xorta iyo mowjadan kala dabaalayo tartan qalbigu hayn karin daari feeraa reer faaraxa kala durkay kala dudaynaaya anu digo ducaalay sidii ay gudiideen nimay haw talima waa dugsiga dunida jeedasha eedamada qaranka ee geeriyooda shalay dhamaa waxa leena ilaahay uu naxariisto ilaa jinnada hagaayay baan leenahay dhamaantood waxa halka ku dhintay iyo waxa ku dhaawacayna ku dhaacnaa Allah oo baagdo een waxaan leenahay baa gobolka Togdheer oo u dhanyahay hadii ay culimo tahay iyo hadii ay wax garad tahay iyo hadii ay uqaal tahay baaq nabadeed baan sidnaa waxaan leenahay baaqa la laga aqbalo hal joojiyo dagaalka cid kasto dagaal ku foogan olaad waxba ma tarto walaalayaal khasaarihii shalay ta dhacay cid maanta faa'iido ka haysa ma jiro nin waliba xabada meesha ay ku dhacday waa dhafoorkiisa ay ku dhacday ka dhintay walaalkiiba ka dhintay ka dhaawacana walaalkiiba ka dhaawacmay waxaa la isla qaatay oo biyo kama dhibcaana in waxa weeye nabada la adkeeyo oo waxa weeye baaqa colaadeed ama ka soo yeedha xukuumad ama cid kale ka soo yeedha la joojiyo hadal wanaagsanna miidiyaha la isu mariyo waxaana la isla qaatay nabad aan dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo ay khusayso oo hadalkani uu gaaro inuu dhinaciisa insha Allahu ta'ala ka soo dhaweeyo shaqana looga gudbi doona in insha Allahu ta'ala xukuumadu ugu horeyso inay baaqa nabadeed garab istaagto waxaanu ku baaqaynaa in xukuumadu madaxweynuhu ugu horeeyo oo dalka nabad ku soo dabaalo message baan u dirayaa dadweynaha iyo dhalinyarada wax garadka ee reetogdheer amaankii nabadgelyada naga ku dhool oo waxaynu ku dhaaloolayno ee waxbarashada iyo aqoonta iyo ganacsiga iyo guurka iyo raacada keenay waxaan horena idinku sheegay inaad imaankii nabadgelyada iska taagtaan maantana waxaan leeyahay dhalinyarada soo yaacaysa ee wadooyinka gubaysa duqeydii waxgaradku inay wax u sheegaan baan soo jeedinayaa inta wanaagsan baan doonayaa inay wax u sheegaan in aanay dib dambaysa u dhicin wadooyinka la gubo iyo dhibaatada loo geysto dalkeena adi aad baan mahadcelinayaa ugu mahadcelinayaa duqeydii wax garadkii maanta halkan ka hadashay oo tiri ammaankii nabadgelyada taageeraynaa waan u mahadcelinayaa shirka maanta muhiimka ah ee ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Togdheer haday yihiin dhaqankii culimaadiinkii ganacsatadii iyo dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo lagu tuumayay aqli saliima een ujeedkiisuna wuxuu ahaa shaqaaqadii ee shalay iyo mudaharaadadii dhacay sidii looga falcelin lahaa nabadgelyo in lagu baaqo cid kastaana dowrka ay leedahay ay qaadato waxaan isu qaybinay laba qaybood qayb waxaa lagu qaybiyay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inay ka shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo dhalinyarada runtii la qalday ay ka shaqeeyaan oo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa looguna aqli celin lahaa dhalinyarada runtii burburinaysa laamiyadii iyo laamihii dawladda kala duwana waxaan dhalinyarada u sheegayaa baqaan u diray waxa weeyaan
dhalinyaray mustaqbalka idin kale magaaladu inay qurux badnaato ay noqoto magaalo lagu soo hirto gobol gobolada ugu horeeya uu noqdo in idinkay dan idinta odayaasha maanta siyaasada isku haya iyaga iska keen xiga sida darteed waxa leenahay walaalayaal ilmaad rayaal hayna ka burburinina oo idinkuna dib haysu geysanina dhulkeena iyo daareena iyo laamiyadeena dib haw geysanina arrinkan uu iska dhamaanaya waxa kale oo aanu hadii lahayd mooshirka ka soo baxay laba qodob qodobka koowaad qaybta aanu qaybinay magaalada inay laamaha amniga ay kala shaqeeyaan oo odayaasha iyo qayb inay iyaguna baxaan oo ay tagaan meelaha ciidamadu isku hor fadhiyaan ee buurta gacan libaax waxaan rajaynayaa in loo dhagan nuglaado cid kasta oo maanta halka doorkeeda inay ka qaadato ay maxay tahay waajibkeeda inay gudato loo fududeeyo wax allaale waxa ay u baahan yihiin oo tansiilada oo taraasula oo uturida gobolkeena iyo guud ahaan qaranka markasta meel kasta iyo waqti kasta badda 24 TV kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelno fadlan subscribe saar gambalaalka riix bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page-ka badda 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.